وعن او ناكسين دمان اخيار تلداول ايساي ميل كستو توقتان با كسو دوادا مركلا اي برنامج كيني فلقين تا سياسة دا عالبكا قضبادان كسو قادان اينا وحا كميدا تيغريغي او ويراري دياراد دا فلاي اماراتيس اي ليهين اماراتكا عربتو يسببتا اي ويرارين iyo raisul wasaare abi ahmed oo booqal ku tagay kenya iyo ujeedada booqashadiisa iyo haatan waxa uu booqday kenya iyo qodobada ay ka wada hadlayaan qodobada iyo qodob kale oo caalami ah ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhawaada waa hagaag aynu ku bilowna barnaamijka ee kumanaan ama boqolaal ka tirsan tigreega ayaa haatan waxa ay isugu soo baxeen airport-ka Los Angeles ee Mareykanka waxaanay halkaasi ku soo bandhigeen mudaharaad xoogan oo markaasi markii dambe isku bedelay gacanka hadal boqolaal tigre ah oo caraysan oo sito border ay ku qoran tahay hadallo lagu cambaareynayo dalka Imaaraadka Carabta oo ay ku sheegeen inuu yahay waddan taageeraya xasuuqa ka dhanka ah tigreega bay yidhaahdeen ee ay xukuumadda Itoobiya ka wada bay yidhaahdeen gobolka tigreega waxaana Imaaraadka Carabta ay ku eedeynayaan inuu yahay waddan maalgelinaya marka kooxo fashista bay yidhaahdeen waa si hadalka hadda u dhigeen aanu uma dhigin waa si hadalka u dhigeen waxay yidhaahdeen kooxo fashista ah oo markaa si xasuuqaya tigreegii ayuu maray Imaaraadkuna uu maalgelinayaa bay yidhaahdeen markaa waa dadka dhiigooga la daadinayo ayuu markaa si lacagtiisa ku bixinayaa yacni hadallo noocaas ayay adeegsanayeen dadkaasi tigreega ay caraysan ayaa airport-ka iskugu soo xumay oo gudaha u soo galay weliba waxaana ciidamadii ammaanka airport-ka ilaalinayay ay markaasi albaabada ayay u bandheeyeen oo way ka xoog bateen gudaha hore ee waxay socdeen airport-ka halkii diyaaradda Imaaraadka Carabta ay ka baxaysay diyaaradda ay iska leedahay xukuumadda maamulka Imaaraadka Carabta weeyaan waxa la dhawaa flag carrier waa ta calanka sida waa marka waxa weeyaan de astaanta qaranka Imaaraadka ayay weerareen markaasi waxaana la sheegay marka diyaaradda Imaaraadka Carabta ay halkaa ka baxaysay in ay marka saacado dhan marka xadnimnayd oo xitaa dadkii ay fuuli kari waayeen gacanka hadal ayay markaasi isku dayeen gudaha u galaan ba diyaaradda laakiinse markii dambe waa laga hortagay baa la yidhi haddaba dadkan caraysan ee markaa tigreega ayaa waxaa Imaaraadka ku sheegayaan lacagta ugu badan in uu siiyo Abi Ahmed si uu markaasi dagaalka u sii wada bay leeyihiin waxaa xusuus mudan sanadkii hore dagaalka tigreega markaasi u socday in Imaaraadka iyo Turkiga la sheegay inay yihiin labadii waddan ee badbaadiyay raisul wasaare Abi Ahmed in afka ciidda loo daro xukuumadiisa markii ay TPLF-tu Addis Ababa u jirsatay 100 kiilomitir wax ka yar waxaa badbaadiyay diyaaradaha droneska ee Turkiga iyo weliba lacagtii ay ku soo iibsadeen oo la sheegay in Imaaraadku bixinayay waa sida lagu eedeynayay waa kii suutida u qabtay tigreega ee markaa kumanaan baa laga dilay askari kadibna waa tii gobolka tigreega dib loogu celiyay ilaa iyo haatan jabkii gaaray ayay kasoo kabalayay tigreegu baa la yidhi ee ay u geysteen markaasi diyaaradaha droneska ee Turkigu lacagtana Imaaraad baa bixiyay bay leeyihiin ilaa haatan bay ku dhegayeen labadii waddan inkasta oo hadda aanay muuqanin in markaasi saameyn ay ku leeyihiin Imaaraadka iyo markaasi Turkigu oo sanadkii hore dee boogta dayuurada iska gooshayeen labada waddan ee Itoobiya iyo Imaaraadka iyo Turkiga ayaa moogta taraagarayn jiray oo cadeyma la hayay laakiin sanadkan cadeyma lama hayo oo Mareykanka iyo reer galbeedku waxay ku cadaadiyeen balidhi Imaaraadku inuu faraha kala baxo Itoobiya laakiin hoos buu lacag u siiyaabay leeyihiin weli hadda tigreegu safaaradaha ay ku leeyihiin wadamada Turkiga iyo Imaaraadkuna ilaa iyo moogta hadda waxaa jirta marka mudaharaado ay maalin walba la hortaagan yihiin tigreegu iyagoo ku eeday inay joojiyaan lacagta iyo hubka ay siinayaan markaasi xukuumadda Abi Ahmed dhinaca marka laga dagaalkan hadda uu wado raisul wasaare Abi Ahmed dagaaladaasina uu lahay kumanaan malaayiin malaayiin dollar baa ku baxa marka dayda waddan deemogta jeebkiisu weeyahay ayuunbaa dagaal sokeeya oo sanado dhan socda markaasi iska xajiya hadna wuxuu weegayay dagaal weyn oo dagaal qaran ah nimanka TPLF-tu waxa weeyaan 200,000 oo askari baa lagu qiyaasaa askartooda oo wada hubaysan dee xukuumadda Itoobiya ciidankaasi u babac dhigtay laba waddan oo isleynayay unbay u ekayd xaaladdu oo iyo moogta khasaaraha ka dhaleenayay marka xukuumadda Abi Ahmed waxay u leecilaadahay bay leeyihiin tigreegu waxa caawinaya Imaaraad bay leeyihiin saa darteed ayay haatan marka eedda dusha uga saaraya labadaasi waddan ta kale Turkiga waxay ku haystaan Turkiga diyaaradaha droneska wuu ka soo iibiyey laakiinse diyaaradahani hubka ay ridayaan
waxa la yidhaha maam el baa la yidhaha maanaya gantaalooga baraqta TV2 de turki unbaa sameeya isagunba laga iibsadaa moogti haddii ay kaa madhaan gantaalaha si gantaal kale ma rideysa baraqta TV2 gantaalkaa turku sameeyey unbay rideysaa marka ilaa ayaatan waa laga soo iibsanayaa turkigii gantaalihii maaha taa macnaheedu inuu faraha ka qaaday turkigu weli hadda haatan waa laga soo iibsadaa baa la leeyahay markaasi gantaalahaasi aduu si kasta xaaladdu ha ahaatee tigreeg waxay haatay ka marro dilacsan yihiin oo ay sheegeen labada wadan ay garab taagan yihiin abiy axmed dhinaca kale ra-iisul wasaare abiy axmed wuxuu maanta booqasho ku tegay kenya waxaana la sheegay inuu ka degay airportka nairobi ra-iisul wasaare abiy axmed waxa airport ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan markaasi xukuumadda kenya ujeeddada booqashadiisu ugu tegay kenya waxa weeyi horta caleema saarista madaxweynaha cusub ee kenya william ruto ayaa markaasi halkaasi lagu caleema saarayaa kadib labada mas-uul waxaa la sheegay inay yeelanayaan arrimo wada hadli doonaan oo kulanti ay yeelanayaan taasi oo ay ugu muhiimsan tahay xaaladda geeska africa iyo markaa dagaalada haatan ka socda laftarkeedu etoobiya ay ka wada tashan doonaan haddaba william ruto waxa weeyaan nin markaa usoo janjeedha baa layidhi dhinaca abiy axmed taageersan uu ka duwayay uhuru kenyatta uhuru kenyatta waxa uu taageersanaa baa la lahaa tigreega ama dhex buhaa baa lahaa inta badan reer galbeedku u janjeeday laakiin ninkan haatan la doortay william ruto waxa uu taabacsan yahay dhinaca moogtahay abiy axmed iyo farmaajo iyo moogtahay kooxii CBB-da ayuu taageersan yahay oo maalintii la doortay waa kii lahaa moogtahay waxa lu sheegaya kuwii kooxii soomaaliya CBB-da uu kusoo qoray moogtahay twitterkiisa waa cayaankii baraha bulshada yacni kaftan ahaan buu ka dhiganayay marka wuxuu lahaa ogaada imanka weynu guulaysanay buu lahaa marka waa xulafa wax xulafa ah william ruto abiy axmed iyo farmaajihii xilka ka degay ee soomaaliya saddexdaas waxa la yidhi way isku dhow yihiin oo aada bay siyaasadooda saaxiib u yihiin marka abiy axmed iyo markaasi william ruto ani haatan waxay noqonaysaa maa la yidhi markaa dee guul usoo korodhay abiy axmed oo markaasi meel kaloo dee waddan jaar uu leeyahay oo saaxiib leeyahay iyo xukuumaday saaxiib yihiin ayay noqonaysaa ay ku fakan karo markaasi haddii laysidhaahdo moogtay go-doon ku rida abiy axmed dhinaca eritrean baa lu carari jiray laakiin halkan kenyana hadda kadib uu soo cararayaa baa la leeyahay oo waa saaxiib dhinaca kale waxaa jirta waxaa xusid mudan in wiig ka hor uu sheegay afhayeenka TPLF Getachew Reda in dagaalku uu isku bedeli doono mid gobolka geeska africa oo dhan ka dhaca waa kii sheegay barnaamij horena waan kaga hadlay waxa uu yidhi wuxuu eritrea soo weerari doontaa markaasi suudaan iyo jabuuti buu yidhi laakiin TPLF way difaaci doontaa labada waddan marka wax jabuuti iyada halkaas ka dhig weli moogtahay waxba iskumay qabsan marka laga reebo dee goboladii hore isku haysteen laakiin suudaan haatan waxa uu ku haystaa eritrea ciidanka ay saldhiga siisay ee kasoo dagaal tegaya kuwaasi oo ah 600 oo askari oo ciidamadii etoobiya nabad ilaalinta u joogay suudaan ee tigreega u dhashay iyo ilaa 4,000 oo dhalinyar ah oo markaasi xeryaha suudaan u qaxay qaxoontiga ahaa oo halkaasi lagu tababaray kuwaasi oo haatan farabaas ku haya magaalada humeera dagaal xooganna ka wada oo laga yaabo markaa in afku ciidda u daraanba ciidamada halkaa ka dagaalamaya maadaama hub casriya ay wataan si kasta ha ahaatee waxaa la sheegayaa in dagaal geeska africa oo dhan wadamada ku yaala ku faafaa in haatan qarka loo saaran yahay mar haddii eritrea iyo suudaan ay ka dhex qaraxdana colaadu way sii fidi doontaa masarna way ku soo biiri ilaa soomaaliyana saameyn bay ku yeelanaysaa oo xukuumadda xasan sheekh maxamuud ee moogtay la doortay iyo xukuumadda etoobiya iskuma moogtay san bannaana sidaynu ognahay waxaana la sheegayaa markaa in halkaasi laftarkeeda dagaal ka bilaabmi doono barnaamijkeen intaasuu ku dhayay tan iyo kulantii ee la dambe nabadgelyo.